بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلتي وعن وناكسن ديستيال ميل كاستو مقلك عودك اي ويديغا سو غاريو واحد كسو دواتان برنامج فاقدات عيارها وهدهن وكلات كدغيستان اذا عاد ريديو هرغيزا qodob kala duwan oo xog iyo xisaab aan baarsanayaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijka faaqidada ciyaaraha qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamid ah ciyaarahan Zlatan Ibrahimovic oo gabi ahaanba ka soo horjeestay Ballon d'Or-ka lagu doonsiiyo ciyaarahan Lionel Messi oo markii 7-aad ku guuleystay Ballon d'Or-ka sidoo kale waxaad maqli doontaan Pep Guardiola oo ka hadlay ciyaarahan kooxdiisa kamid ah oo la xiriiraya kooxda Barcelona inuu u wareegi doono isagoo arintaasi wax ka yiri waxaad maqli doontaan dhegaystayaal kulamadii xalay toole laga ciyaaray horyaalka Premier League iyo waliba Zeroyda dalka Talyaaniga iyo waliba La Liga dalka Spain gabagabada barnaamijka la dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan falanqeyn kooban oo aynu ku falanqeyn doono in Lionel Messi markii 7-aad ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka iyo waxyaabaha u saaciday in uu markii 7-aad noqdo guuleystaha Ballon d'Or-ka isagoo ilaa iyo haatan ku dhibaatoonaya inuu qaab ciyaareed wanaagsan uu ku soo bandhigo kooxda xil ciyaareedka hore u wareegay ee Paris Saint-Germain qodobada siyaasiyeed qaar kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijka faaqidada ciyaaraha aynu ku horeyno kulamadii laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa 7 dhibcood ku qabatay hoggaanka horyaalka Spain ee La Liga kadib markii ay gool ku dhibaatootay ay ka gaadhay kooxda Atletico Bilbao oo martu uga had garoonka Santiago Bernabeu gool madiya oo qaybti hore uu dhaliyay Karim Benzema ayaa Real Madrid ugu filnaatay inay 3 dhibcood ka qaadato Atletico Bilbao oo fursado badan iska khasaarisay Real Madrid ayaa sii wadatay guulaha xilirka ay xil ciyaareedkan ka soo hoynaysay horyaalka La Liga waxaana markale muujiyeen in ay tahay kooxda xilli ciyaareedkan ugu cadcad hanashada horyaalka La Liga dalka Spain Ancelotti hal bedel ku sameeyay safkii horanta 7-aadkan ku garaacay Sevilla ayay kooxdiisu ku bilaabatay si xoogan iyadoo daqiiqadii ugu horeeyayba kubadaha ka ilaalisay Atletico Bilbao oo shantii ciyaarood ay ugu dambeeyay aan wax gool ah arag waxana ay u ahayd kulankoodii lixaad ee qalbi jab ku dhameystaan ciyaarahan William Messi ayaa fursadihi ay heshay ka khasaariyay Atletico Bilbao oo dhamaadkii uu goolhayuhu u soo galay madax Karim Benzema ayaa daqiiqadii 40-aad dhaliyay goolka madiga ee Real Madrid ugu hoggaaminayay 3 dhibcood kubadu aan soo siyo kubadu ciyaarahanka Marcos Ansensio ku toogtay goolka ayaa waxa badbaadiyay goolhaya Zimon waxay saxirada ganaaxa ka helay Luka Modric oo uu sii gudbiyay Karim Benzema oo hal taabasho ku dhameystiray dhammaadkii qaybtii hore ee Atletico Bilbao hurdada ka soo kacday oo ay wiilasha Ancelotti ku qasabtay inay sameeyaan qaladaad hase ahaatee waxay kubadda ku luminayeen marka ay u dhawaadaan xirada ganaaxa Courtois ayaa ahaa laacibka la baxsaday Madrid qaybtii dambe waxaana uu badbaadiyay door kubadood oo halis ahaa oo difaaciyahanada kooxda lala soo dhaafay Ancelotti ayaa isbeddel sameeyay si uu soo noolayay kooxdiisa markay ciyaartoodu hoos u dhacday ee Atletico Bilbao kaga itaar runaatay khadka dhexe waxaana uu keenay Valverde asay yeeshay xaliyeygooga ayaa noqday Courtois saddex jeer oo kaliya ayay Real Madrid toogatay goolka Atletico Bilbao qaybtii labaad halka iyagana 2-10 kubadood oo halis ahaa lagu toogtay natiijada ayaa ka dhignay in Real Madrid ay yeelatay 6-3 dhibcood waxayna 7 dhibcood ka horeeyeen Atletico Madrid iyo waliba Real Sociedad oo min 9-20 dhibcood haystaan hase yeeshay Atletico Madrid waxa baaqi waa hal kulan oo markaas ay ku soo yareyn karto farqiga goolasha markan aynu eegnay iyagana kulamadii laga ciyaaray horyaalka Premier League dalka Ingiriiska Liverpool ayaa 10 oo dhigtay kooxda ay diriska yihiin Everton iyagoo ku garaacay 4 iyo hal isla markaasina qarka u saaray macallinkoodii hore ee Benitez in la ciiriyo Liverpool ayaa cagta la martay Everton
iyadoo laba gool oo degdeg ah ay ka dhaliyeen ciyaaryahanada Henderson iyo Salah ka hor intii aysan Everton hal gool soo ceshin laakiin waxa natiijada dhinaca kale u rogay Salah oo dhaliyay goolkiisii labaad halka uu ciyaaryahanka Jota uu dhaliyay goolka afraad natiijadan ayaa ka dhigan in Liverpool ay wali ku jirto kaalinta saddexaad iyadoo oo leh 13 dhibcood waxaana hal dhibic ka hooseysa kooxda kaalinta labaad ee Manchester City oo iyadu leh 23 dhibcood halka ay laba dhibcood u jiraan kooxda hoggaanka haysa ee Chelsea Liverpool ayaa ciyaarta ku bilaabatay si dardar leh iyadoo labadii daqiiqo ee ciyaartu ugu horeysay ay soo martay laba fursadood oo gool loo fishay Matip ayaa kubad madaxa u banaa qasaariyay halka Salah isaguna seegay baas macaan oo uu siin lahaa Jota kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa gool dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa gool ka soo gaadhay ciyaar halka la galiyay oo duruufo caafimaad ay ka dhaceen taasoo ay labi halka ka soo talaabsadeen kooxda Watford oo marti ugu ahayd garoonkooda laba gool oo ay kala dhaliyeen Mount iyo Hakim Ziyech ayaa Chelsea u hoggaamiyay saddex dhibcood oo muhiim ah oo ay ku soo xaqiijisteen hoggaanka horyaalka Premier League xilli ay ka baxsadeen Manchester City iyo waliba Liverpool oo iyaguna kulamadoodii soo guuleystay Watford ayaa si xoogan ku bilaabatay ciyaarta waxayna daqiiqadii saddexaad bal sameeyeen fursad halis ahayd iyadoo ciyaaryahanadu gaar ahaan ciyaaryahanka Cavani ka soo galay dhinaca Alonso oo xirada garaaca ku soo tuuray kubad uu badal lugta la helay waxaase isku dhigay ciyaaryahanka Aspilic Quetta oo korno u saaray kubadda ciyaarta ayaa hakad gashay oo muddo taagneyd markii uu taageer Watford ahi uu ku xanuunsaday garoonka taasoo in muddo ah la tacaalaysay dhakhaatiirtu kadibna loo qaaday isbitaalka garsooraha ayaa amray in dib loo bilaabo ciyaarta ayna markaasi meesha ka baxday khatartii la soo wajahday taageeraha Watford ee garoonka ku sugnaa Christian Pulisic ciyaaryahanka u dhashay waddanka Mareykanka ayaa sameeyay fursadii ugu horeysay ee Chelsea waxaana isla heleen Mount oo uu dhiibay kubad halis ahayd Zaha ayaa helay fursad uu ku dhameystiri karay waxaase heegan ku jiray difaaca kooxda Watford gool Chelsea ayaa hoggaanka u qabatay ciyaarta daqiiqadii 92aad waxaana u saaxay Mount oo kubad heer saraha ka helay ciyaaryahanka Kaya Havertz Aspilic Quetta iyo Mount ayaa isku dhibay kubad kale oo halis ahayd taasay u sii gudbiyeen Kaya Havertz hase yeeshee waxba iska may tirin kubadaasi ay soo ciyaareen saddexdaas ciyaaryahan Watford ayaa goolka barbaraha keentay ka hor intii aan loo bixin waqtiga nasashada waxaana u dhaliyay ciyaaryahankeeda Danis Ogbed oo kala soo baxay difaaca la soo galay xirada ganaaxa kadibna la suway Rodrigo oo lugtiisa ka hoos saaray taasoo gool haye Mendy aanu arkaynin ay kubadu dhaaftay Chelsea ayaa qaybtii dambe si xoog leh ku bilaabatay iyadoo khadka dhexe iyo waliba dhinacyada kalaba ka keenaysa kubada halis ah oo markaasi ay dhibaato ugu sameeyaan difaaca kooxda Watford Hakim Ziyech ayaa goolka guusha u dhaliyay kooxdiisa daqiiqadii 37aad waxaana uu shabaqa ku hubsaday kubad uu markaas ay soo wada ciyaareen Alonso iyo Mount oo xalay toolada dareemayeen si aad isku lahaysteen hase yeeshee uu door weyn ku lahaa Hakim Ziyech isla haysashadooda kubadaha markaas ay ayagu isku dhiibayaan Chelsea ayay guusha ku raacday 2-1 waxaana yeelatay 33 dhibcood dhanka kale kooxda Manchester City ayaa gool diriqiya ka gaadhay kooxda Aston Villa goolankan ayaa hamid ay Manchester City ku bilaabatay si dardar leh xilli ay raadinayeen in Aston Villa ka dhaliyaan gool waqti horeba City ayaa daqiiqadii 72aad dhalisay goolkooda koobaad ee ciyaarta waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka Ruben Dias kasoo hoggaanka u dhiibay kooxdiisa kana dhiga ciyaarta hal yeeber kooxda Manchester City ayaa cadaadiska ku sii xoojisay kooxda Aston Villa xilli ay raadinayeen goolal ay ciyaarta ku sii dheereysteen hoggaanka daqiiqadii 43aad intii aan loo bixin qaybtii nasashada Manchester City ayaa heshay goolkeeda labaad ee ciyaarta waxaana markaasi u dhaliyay xiddiga Bernardo Silva kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0 waxa saasi ku dhamaatay qaybtii hore ee ciyaarta oo Manchester City hoggaanka ku haysay 2-0 isla markaasina uu Pep Guardiola uu awood sheegtay Steven Gerrard qaybtii dambe kooxda Manchester City ayaa ku bilaabatay si dardar leh iyadoo doonaya in ay ciyaarta ku soo kordhiyaan gool kale isla markaasina ay hurdada ugu diraan daqiiqadii 74aad weerarka kala joogsiga lahayn ee kooxda City ayaa sababay in gool rugal celis laga dhaliyo kooxda City Aston Villa ayaa goolkeeda koowaad kaga faa'iideysatay markaasi iyadoo ciyaarta ka dhigtay 2-1 ay wali hoggaanka ku haysa kooxda City labada kooxood ayaa helay fursado cajiib ah intaasii kadib isla markaasina ay goolal ku dhalin karayeen laakiin ugu dambeyn waxa saasi ku dhamaatay ciyaartan oo ay Pep Guardiola iyo kooxda City ay ku qaateen dhibcaha saddexda dhibcood isla markaasina ay hal dhibic ka dambeeyeen kooxda hoggaanka haysa ee Chelsea waa hagaag dhigistayaal intaasi aynu kaga soo gudubna kulamadii laga ciyaaray horyaalka qaaradaha Yurub ee kala duwan markan qodobada kala duwan hore aan ugu soconay tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa ka hadlay wararka la xiriirnay kooxda Barcelona xidiga Ferran Torres taasoo la sheegay bisha January ee sanadka cusub ay kooxda Barcelona ay la wareegi doonto weeraryahankan
tababare Pep Guardiola ayaa yiri waxa jira warar badan oo la isla dhexmaraya kuwaas oo sheegaya Barcelona daneenaysa saaxiibka xiddiga Torres si ay ugu xoojiso weerarkeeda. Tababare Pep Guardiola ayaa inta badan aan ka hadal wararka xiddigaha kooxdiisa ee ku aadan suuqa kala duwan ee iibsiga, laakiin tababare Pep Guardiola ayaa markan ka hadlay xaaladda xiddiga kaasoo la sheegay inuu maamulka City u sheegay in uu doonayo ku biiritaanka Barcelona. Aniga arintaasi ma khusaysa ayaa uu yiri Pep Guardiola. Waxaan ka hadlayaa agaasimaha iyo waxaan arintaasi ka hadlayaa agaasimaha iyo waliba mulkiilaha Ferran Torres iyo kooxda Barcelona, laakiin ma yihiin qofka ku shaqeeda leh, ayaa uu sheegay Pep Guardiola. Guardiola ayaa xaqiijinayay Barcelona xir la sameeyay xiddigan. City lafteeda marka ay xiddigaha doonayso xir ayay la sameysaa. Saasi darteed waan fahmi karaynaa xaaladda Barcelona ay markan wado, ayaa uu ku soo gabagabeeyay tababare Pep Guardiola hadalkiisa. Waxaa dhageystayaal, aynu markan israacina falanqeyn kooban oo aynu ku eegi doono abaalmarinta Ballon d'Orka ee la bixiyay habeenkii Isniinta 29-kii bishan. Aynu soo dhaafnay doodo badan ayaa ka dhashay in Lionel Messi markii toddobaad la siiyay abaalmarinta Ballon d'Orka, taasoo ay dad badani aaminsan yihiin in ciyaaryahanka kaalinta labaad soo galay ee Roberto Lewandowski uu xaq u lahaa inuu hanto abaalmarinta Ballon d'Orka, taasoo caddeyd in sanadkii hore uu ciyaaryahanka Roberto Lewandowski uu xaq u lahaa inuu hanto abaalmarintani. Taasoo caddayn u ahayd hadal ka soo yeeray ciyaaryahanka Lionel Messi oo markaasi taagan fagaaraha lagu bixinayay abaalmarinta Ballon d'Orka, ayaa sheegay in majalada bixisa abaalmarinta Ballon d'Orka ay gurigiisa ugu geysay ciyaaryahanka Roberto Lewandowski abaalmarinta Ballon d'Orka sanadii hore, taasoo suurtagelin weyday in la bixiyo sababo la xiriira xanuunka COVID-19 oo sanadkaasi hore gabi ahaanba kala xidhay dunida. Maxaa ay tahay sababta uu ku hantay Lionel Messi inuu markiisii toddobaad uu qaato abaalmarinta Ballon d'Orka? Dad badan si maamisan yihiin in ayna iskoorkii Messi mar dambe ayna cidi gaadhayn oo ayna jiri doonin ciyaaryahan markaasi ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Orka. Ronaldo mar kale ma hanan karaya abaalmarinta Ballon d'Orka oo ma soo yareyn karaya farqiga u dhexeeya Lionel Messi oo haatan laba Ballon d'Or ay dhexdooda taal. Loo aan ku bilaabay ciyaaryahanka Lewandowski ayaa qab ciyaarad aad u qurux badan kula jira kooxda Bayern Munich, taasoo ciyaaryahanka Lewandowski uu yahay mashiinka gool dhalinta ee ay haysato kooxda Bayern Munich. Lana oran karaya Roberto Lewandowski waxa uu doorkan xaq u lahaa inuu hanto abaalmarinta Ballon d'Orka, se waxa gabi ahaanba meesha ka saartay markii ciyaaryahanka Lionel Messi uu Copa America uu kula guuleystay xulka qarankiisa ee Argentina, taasoo ay caddaatay in uu markaasi ay soo baxday in uu ku cadcad yahay ciyaaryahanka Lionel Messi kadib markii koobkiisa ugu horeeyay uu la qaaday kooxda waddankiisa ee Argentina, taasoo uu ka qaaday kooxda Brazil oo hal iyo eber waqtigaas ay kaga adkaadeen goolkaasi uu dhaliyay Angel Di Maria. Haddaba doodo badan ayaa ka dhashay abaalmarinta Ballon d'Orka. Ciyaaryahan badan oo magacyo waaweyn ku leh qaaradda Yurub kana soo jeeda kooxo waaweyn ayaa gabi ahaanba ka soo horjeeday in markaasi la siiyay abaalmarinta Messi. Ronaldo ayaa isaga laftirkiisu gabi ahaanba diidan in Messi markaasi uu xaq u lahaa inuu qaato. Sida iska cad, Messi ayaa doorkan xaq u lahaa inuu qaato abaalmarinta Ballon d'Orka ee toddobaad, iyadoo Lewandowski aan meesha laga saarin in xaq u lahaanshaha abaalmarinta Ballon d'Orka. Oo isaga laftirkiisu markaasi uu xaq u lahaa doorkan inuu noqdo doorkiisi koobaad ee uu hanto abaalmarinta Ballon d'Orka. 12 sano ay soo maamulayeen abaalmarinta Ballon d'Orka Messi iyo Ronaldo, door ayuu soo gabagabeeyay oo Madrid uu ku guuleystay. Dabadeed ciyaaryahan ku dhiirada waa la waayay abaalmarinta Ballon d'Orka. Haddaba ciyaaryahanada gabi ahaanba ka soo horjeeday in markaasi abaalmarinta Messi la siiyo waxaa ka mid ah Zlatan Ibrahimovic. Intaas ayaan dhegeystayaal ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaadda ciyaaraha oo aad ka dhegeysanaysaan idaacadda Radio Hargeysa. Intan barnaamijkan mid la mid aan ku kulmi doono waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Sacad Axmed Caydida iyo farsamadii Nimca Baashe Cabdi iyo weliba Mustafa Sayid Aadan. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. يا مدحو عافيان عبد الله قدرتو شبقا عشو شبقا لقو عشي يا مدحو عافيان عبد الله قدرتو شبقا عشو وادو عجايبي عرب الياس بدن عول بين عوي عرب الياس بدن عول بين عوي عرب الياس بدن عول بين عوي عرب الياس بدن عول بين عوي